waxaa maalintii labaad kacsan xaaladda magaalada Baydhabo kadib markii shalay la xiray Mukhtar Roobow oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa socda dibadbaxyo ballaaran oo taageerayaasha Roobow dhigayaan, guud ahaanna waxaa xiran suuqyada magaalada Baydhabo, ganacsi, gaadiid iyo waddo la maro intuba ma jiraan. Dibadbaxyadii saakay waxay dhaliyeen khasaaro dhimasho ah, waxaana bartamaha magaalada lagu dilay xildhibaan Cabdishakuur Buule oo ahaa mudane ka tirsanaa baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahaana guddoomiyihii guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed. Sidoo kale laba qof oo rayid ah ayaa dibadbaxa maanta ku geeriyooday. Ilaa iyo waqtigan waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah. Odayaasha dhaqanka oo kulan magaalada Baydhabo ku yeeshay waxa ay kaga hadleen xaaladda kacsan ee magaalada Baydhabo, waxayna cambaareeyeen xarigii loo geystay musharax Roobow. Mayba ka baaqayaan in dib leen dhaku odayaalka may kala go'aamiyeena ilaa doorasho xaqa lagu deero. May madaxweyne waddanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna maya yaka ah madaxweyne, odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa lagu deero doorasho oo xasilooni ka jarto. Qalaanqal siyaasadeed in meel gala ma fadaano, in dawladdii un dhisni meel ku bata ma fadaano, in qabiil leenis nasbay ma fadaano. Dad iyagu ka xadaaga mar walba qofka mas-uuliyadda unan dhiibni markayba qabiil ka dhakaw un ku digaana in arrimahaas iyo suubiyaan unna may fadaane in dadkaana iyo dalkaana nibada ka noolado. Ciidamo Itoobiyaani ayaa loo adeegsaday, lugi gacan baa la qabtay asagoo ka tiinaysan sharafta laga qaaday, jabdin lagu sameeyey, hasaaradiisa meel looga dhacay ayaa eelboolka mar lagu dejiyey, markaasna mas-uuliyadda loo dhiibay. War haddii ay mataqaano olaad Koonfur Galbeed u qaban aysan ahayn, maxaa dhacay markii uu imaanayay? Maxaa dembi u qaadi waayeen? Maxay xiri waayeen? Meelaa qofoodoo dembiilaheeda ummadda dhammaysay mas-uulina. Cabdullaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Sab TV, Baydhabo.